Kani, varmış kaki. Muskaki gu waa beer saliid laga ilaaliyay oo inta la dhanaaniyo dabka hoos looga duwo si ka duwan karinta. Dhandhanaan ayaa laga helaa cunista muskaakiga, mararka qaarna gaajaba waa loo cunaa oo inta lagu goosto rooti ama canjeero ayaa la calaalshaa si loogu dhergo. Maqaayad kasta lagama helo markii aad joogto Muqdisho, balse waxaa jiro kuwo fara ku tiris ah oo sameeya muskaakigan iyo waxyaabo kale oo afka lagu dhanaansado oo inta badan loo cuno dhereg dhacsi iyo dhandhanaansi. Ugu horeen, mahadyare ha noo sharaxo muskaakigan iyo sababta ay dadku u jecel yihiin. Mushkaaka allah kabiraa lagu suraayo dadka aad iyo aad ay u jecel yihiin. Badnaan dadku waxay u maadaa mushkaakaas inay cunaan. Waa dhadhanaan maayo qiimaha way ku jirtaa, beerta way ku jirtaa. Lawlaw kunaa la gadaa ayaa daqaali u noqod beerta, lawa xabshan kunaa la gadaa. Muddo ayuu sameynayay mahadyare mushkaakigan, waana xirfad uu ka bartay aabbihii oo weli nool, aadna loogu ammaano sameynta mushkaakiga. Aabbiya waxaan aan kasoo dhacday aabbiya joogo ilaahay dhaafay. Aabbiya waxaan suusuudi jiray, hor usoo qabi jiray, soo yaroo bilaabay. Alxamdulilah hadda waa nool yahay. Isiyaa ka keenay mo ani markaas ma dhashneen, laakiin hadda farsamadii waa barto isaa la jooga. Kani waa beerkii oo saliid lagu habeenayo. Sidan marka uu yahay, waxa uu marayaa karin oo ma ahan habkii dubitaanka ee uu markuu ahaa muskaaki. Waa sinuuc kale oo beerka loo sameeyo, waana hanaan dhammaan dunida laga isticmaalo. Beerka waxa uu aadanaha siiyaa awood dhinaca dhiigga ah, maadaama isagaba uu asal ahaan ka samaysan yahay dhiig, waxaana dhinaca kale uu siiyaa carabka dhadhan wanaagsan iyo ku raaxaysi xilliga ilkaha iyo carabka gudanayaan shaqada calalinta cuntada afka ku jirta. Kani wuxuu ka mid yahay dhalinyarada mootooyinka bajaajta ku kaxaysa Muqdisho. Waxa uu aad u jecel yahay beerka labadiisa nooc, waxaana macaamiil uu yahay maqaaxidan oo beerka aad loogu sameeyo. Waxaan dhabahay magacaygu waa Cabdiqaadir Shariif Saciid. Horta maqaayadan waa ka quraacdaa, waa ka qadeeyaa, mar walbaa ka quraacdaa. Subaxdii hore markaa soo kacano soo marin mooto maba istaarabaniyo. Waa imaana, waa quraacana, jawi degan. Waxa waaye iska bilo horta rootaa baash. Subaxdii hore quraacdaada diyaar waay, waa soo kacee rootigaaga, beerkaaga, jawi degan. Gaal iskaarag waani waa ku haysanaa. Bajaajliyada waxaan dhihi lahaa gaas yoon ugu dilaacin subaxdii hore iska quraacda. Waxaan lacag waa la helaa, jawi degan iska quraacda subaxdii hore, jawi degan. Maqaayadan waxa waaye beerkaaga, rootigaaga, shaaftaada, wax dhan hal doorraa iska tuuranayniyo. Oo cadaa adoo dhirginaa soo baxay, adoo baahanaya maana adoo dhirginaa soo baxay, lacag badanna magaa soo baxaysaniyo. Ma ahan in halkan loogu cunteeyo sababta jabnaashaha qiimaha cuntada oo keliya. Waxaase jira sir ah in maqaaxidan ay gaar u tahay karinta iyo dubista beerka oo saaxiib u ah dhadhan iyo dhanaan dhareerka uu uga daato dadka qaybtiis. Inkasta oo aadanuhu dhuuqiisa uu sinnayn, haddana beerka waa cunno qof kasta jeclaysto cunistiisa. Qaasin Cali Xasan isna waa mid ka mid ah macaamiisha Mihradan, iyada ah waxa uu ka waramayaa beerka iyo Mihradaba. Biraha la gelinayay malaay fiican yahay maasha allah, istamarkeeda ka mid ahay maasha allah. Anii maanta waxaan imaadaa laba jeer xilli quraac iyo xilli qadada maa imaadaa maasha allah. Maqaayadda garsocodkeedana aad iyo aad u fiican, magacii waalidada Qaasin Cali Xasan. In badan oo ka mid ah daawadayaashii sheekadan waxay hadda doonayaan cunista beerka isagoo shiilan ama duban. Dabcan waa qiyaas uun, inta aan ka garanayo doonista afka iyo uurka ee cunista cuntooyinkan dhadhanaanka ah.
الرحمن حاج سعيد تيم عدد موخال إيه مخال باهية ها ستي مقال لذا مخدشو.